muuqaal naga soo gaaray deegaanka masaajid cali guduud. Galabta dagaalkii dhacay xaalku aad buu u cuslaa, waa la isku riiqmay, gacmaha la iskula tegey. In ka badan 5 jeer ay argagixisadu weerar rogaal celinna soo qaadeen. Maxaa ka dhacay goobta? Sidee loogu wiiqay? Yaanan ka hor dhicina muuqaalka, like saar, siina share, garay. Aynu wada daawano xaaladda galabta iyo masaajid cali guduud ee muuqaalkii ugu dambeeyey. waxba la iskuma reeban. Masaajid cali guduud meesha ahayd argagixisada saaka way isaga baxeen. Maanta galabta dagaal dhowr jiho ah soo qaadeen oo aad u xooggan. Ciidamada way u jilib dhigeen geesiyada ah, awood ayay maaragtay isaga celiyeen ayagoo ilaahay kaashanayo. Waxba la iskuma reeban galabta. Takbiirtaa la isqaadsiiyey, takbiirtaa la isku qabtay, allaahu akbar bay dhahay ayagana, allaahu akbaraa lagu yidhi. 5 jeer ilaa 6 jeer ay soo rogaal celiyeen xilligan caawa ah. Dagaalku wuu soo gaaray xilligan caawa. Rasaas teltel ayaa laga maqlayaa goobta. Way jabeen argagixiso. Dagaalka aad buu u cuslaa, wuu jihooyin badnaa. Waxa weeye meelay jireen isaga imaadeen gurmadyadii ugu xoognaa argagixisadu la imaadeen maantay. Laakiin waxaasoo dhan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada geesiyaasha macwiisley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa jilibka u dhigay. Khasaare culus ayaa goobta ka dhacay. Magaalada Masaajid cali guduud tuuladii qayb baa gubanaysa la dhahay, madaafiic culus baa lala dhacay. Argagixisadu waxaysan isticmaali ma leh. Maleeshiyadii guryaha dhexdooda ku diyaariyeen qaraxyo sidato oo maaragtay shacab inta iska dhigta qaraxyo la beegsaday furumaha ciidamadu joogaan. Dhagar kastay isticmaaleen awooddoodii tii ugu dambeysay la soo baxeen maantay. Masaajid cali guduud way ku riiqmeen, way ku jabeen jab culus oo xooggan. Khasaare aysan kasoo kabsanayna ku gaaray halkaas. Ciidamadii beesha Abgaal cadaalay ka gurmadeen. Qaar kalaa dhankaas iyo ka yimid dhankan iyo warshiiq eeriyadeeda. Ciidamadii xoogga badnaa ee jeneraal Xildhibaan Xaadoole hogaaminayay ayaa sidoo kale gurmadyo sameynayo. Waxa weeye waa la isugu tegay goobta, xooggoodiina waxa weeye waa la jebiyey. Ciidamadii xoogga ayaa goobta ku sugaha xilligan iyo shacabkii deegaanka oo aan loo kala harin. Waxaa mahadsan geesiyaashii deegaanka, beesha Wirsangeliyo goobta degto, iyo guud ahaan shacabka Masaajid cali guduud oo isxil qaamay. Tabarucaad ciidamada la garab taagnaa, caano iyo biyo jilbaha loo aastay. Xaalka Masaajid cali guduud galabta lagama warrami karo, muuqaalna laguma qiimeyn karo, maxaa yeelay awooday isticmaaleen argagixisada ee xoogga badnayd. Dagaalkii iyo Sooman iyo Kooxle ka dhacay mid la mid ahay galabta soo qaadeen, waa ay ku jabeen. Khalaas, game is over. Aadan Yabaalaa noo ballan, markaan next game ka xigo Aadan Yabaalaa ka dhici doonaa. Meeshaan waa ku jabeen, waa ku riiqmeen. Waxba la iskuma reeban galabta, gacanta la iskula tegey. Feer ayay ku dhawaatay in maaragtay la isku dilo. Rasaastii argagixisada markay go'day ayaa go'doon la geliyey. Ciidamada iyo gurmadyaha oo imaaday iyagoo laftirkooda gurmadyo culus baa u imaaday. Baqtiyadoodii meedadkooda meeshay daadsan yihiin xilligan, halka ciidamada khasaarihii gaaray ee geesiyaashii meesha ku baxay gebi ahaanba waa aad u koobneed oo loo soo qaaday dhankan iyo Cadale. Diyaaradaha ayaa dul taagnaa sidoo kale, walow aysan wax duqeyn ah geysan. Ciidamada ayaa maaragtay meel kasta isaga soo gurmaday, halkaas waa lagu hareereeyey. Jab xooggan ayaana ku gaaray. Xaalka lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo waxa ka dhaca meeshaas. Waxa weeye magaalo dhan oo qeyb dhan gubanayso, maleeshiyaad macbuusyo wato lagu diyaariyey xaafadaha tuulada, oo qaraxyo wato maaragtay goob walba isku qarxinayo. Jahwareer ka dhici gaaray marka hore, laakiin ciidamada way ka hortageen si geesina male ayay u yiqeen argagixisadii. Wax walba kusoo kordho xaaladda Aadan Yabaal iyo Masaajid cali guduud iyo waxa ka socda xilligan. Daqiiqad walba wixii soo kordha idinla wadaagi doona. Waa xilli habeen ah, lama ogaan kara khasaaraha rasmiga ah ee goobta ka jiro. Ciidamada meydadkii Al-Shabaab ayay difaac ka korhayaan. Marka wixii kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Noqo qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeena.